وأريدي أبان مهددي لحنكي سدام إسكاي أدكي إلا عبد الله إلياري موزيكي سوحايا عجمي استوديو النيروبي. salaad amino asturnaan ta dhaqankiyo ilaahay sidinto astaan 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 oo hablaay waxa ay u goon asalaad amino asturnaan ta dhaqankiyo ilaahay sidinto astaan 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 wa hablaay urdiyo in waad kana aman aan ku sheegiyo kobi maayo erayo farxad farxad ada istaahila ilwaad kana aman aan ku sheegiyo kobi maayo erayo farxad farxad ada istaahila jaweeri yoy ogo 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 aqal iyo aroos ifka kimna hadu jacayla aan damaaniyo ubad kheer le kala hera ubad kheer le kala hera jaweeri yoy ogo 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 aqal iyo aroos iska kimna hadu ebe kugu simay jacayla aan damaaniyo ubad kheer le kala hera ubad kheer le kala hera أصحاب طرق
haduu eebbe kugu simay shacayla aan dhammaaniyo ubad khayr le kala hela ubad khayr le kala hela aqal iyo aroos iska keemna haduu eebbe kugu simay jacayla aan dhammaaniyo ubad khayr le kala hela ubad khayr le kala hela